بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة فلدي برنامج كنو مانتو حنقونا يا معاوة لابا قضب ايان قضب كوكواد وحوويا وسيرك عريمها الدبادة جبوتي ومانتو ورصحافات وسيدة ايكو شاعيي اني اتوب يسين دونان دكدة تجرو تاسوي بقول كيبا بقول ايكو مامولون دونان ويسلاكو هيسن دونان وقضب تفكي شوي جيني وعن استوتا قدونا كنا في لندن قدوك الله بعد وحنا قلنا يا ان باقي خصو بحية تقالك ارقاب او قرسيسان او لقرسيي او لقو تلقالي او كاقو عن ان دولده ام ايو وكسور تشيري سوماليا كو كتهي يقار كلو عاونا يا ايو ان هو انتي ان الاسعانود قبصتي او اي كاقو عن تاهي ان تقالكاسي iyo suuxdin dadkeena lagu suuxinayo ee maxayday baaqyo nabadeed oo labada dhanka socda oo qoloyis ugu ay doonayaan ku qiyaamayaan qaranka Soomaaliland iyo shacabkooda labada qodob aan dunida ka hadlo qodobka koowaad ee dad badan bay soo wacay lamaanta oo lahaa wax moodayay in warkii uu bixiyay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti een waxaan doonayaa dadka inaan wax badan fahansiiyo isna dul taago wixii hore u dhacay iyo halka wax maraya hadaan taariikhda dib ugu noqdo dowladda Ethiopia markii ay dagaalkii gashay Tigreega waxa aan ka caawiyay qowmiyadda ahmarada oo mucaashafad ay samaysteen dagaalka ka qayb gashay xoog badan gelinaysa iyaga oo marka in kula dagaalamayay inay dhul ay ahmaradu leedahay haystaan Tigreegu oo ku tirsan yahay kulkooda kaana ay kala soo noqdaan oo cadaadiyaan Eritrea oo iyaduna doonaysay inay baawarka iyo awoodda muddada badan Ethiopia soo maamulaysay ee jirta ee ay colaad ka dhaxayso iyo deegaanka iyo dhulka isku haysteen iyaguna inay leefiso labadaasay heshiis kula ahaayeen dowladda Abiye oo isla ahaayeen waa magaranaysaa in waxba ku helaysaa prime ministerku markii dagaalkii lagaga adkaaday Tigreega wuxuu soo dabaalay dadkii Tigreegii oo waxay ku sireen Pretoria waxaanay isla gaadheen heshiisyo hirgalay kuwaasoo ah in dhulkoodii ahmarada ee ay haysteen aan loo gacan gelin cid kale halkoodii uu lahaanayo xuduud yahay lahaayeen kilkoodu in ma garanaysaa in dowladdii ay qayb ka noqdaan inaan la gudoomin inay maxayday noqdaan kilkii ay xuquuday lahaayeen awalba ku lahayn Ethiopia ay noqdaan oo nabad waarta ay samaystaan arrintii heshiiska ahay soo galay prime ministerka Ethiopia la soo galay Tigreega waxay keentay inay ka cadhaysiiso ahmaaradii qoomiyadii ahmaarada ee islahayd halkaa dhulbaa ka helaysaan oo nimankaa waa laydin cabiidinaya iyo Eritrea oo iyana sidoo kale filaysay labadiiba way ka xanaaqeen heshiiska Eritrea waxay gaadhibay u safaaradeedii Addis Ababa fadhiday inuu yeedho sidiina ayna ku muuqatay baan ayaan filayaa waxa kale oo ay hadda joojisay dhowaanahan in maxay diyaaradii Ethiopian Airlines ay markaa ka joojiyeen meesha arrimahaas markii ay dhaceen Ethiopia ay dagaalkii Tigreega soo dabaashay ee ay dib u soo celisay Tigreegi prime ministerku isaga oo maxayday hadlaya oo badoonaya oo hanjabaya ayuu hadlay maxayday horta intaanu hadal waxa uu isku dayay inuu heshiiskii farmaajo oo Xasan Sheekh kala hadlo Xasan Sheekhna uu ku afkaro waayey oo kaga horyimi inaanu ku jirin heshiiskaas oo wax ka soconaya aanu ahayn heshiiskii badaha uu ku siiyey farmaajo dowladda Ethiopia markii taasi dhacday waxa uu istusay in maxayday in dekedda asab oo xagga Jabuuti soo xigta oo aan far deegaanka leedahay oo aan fartuna isaga ay ugu sahay Ethiopia ay ugu soo xagga naadi ay degto inuu dekedda qabsan karo markii uu hadlayay prime ministerku uu lahaa dekedan doonayna si kastaba aan ku helinaa jaarkan ku doonayna in 120 milyan ay dekad la aadaan dad aan 20 milyan gaarin ay magaranaysa dekedu haystaan badan macquul noqon mayso arrintaasi Soomaalidu baa duwatay waxay ku socotay
oo number 1 aha hadii la ku rooyay Eritrea iyo dakhda asab en Djibouti markaas uu ka dalbaday waxa ka dalbaday Ethiopia ayaa ka dalbatay tojoro waana u diiday iyada oo markaa doonaysay cid lagu socdo inay tahay Eritrea oo Eritrea asab laga qabsado iyana markaa ay maxay dhulkan ay isku haystaan en ama ay ka haysato Eritrea dumeera oo halka baddu ka yartahay ay hesho oo halka bridge marka horeba ay la doonaysay Yemen u talaaba arrintaas tojaro way u diiday si ay siday doonaysay waxa ay inay Ethiopia ay qabsato asab arrinta halkaas imbaris Abiy Ahmed haddana waxa uu la shiray ugaaska gadabuursi iyo qolooyin kale oo markaa ayagu lahaa annagaaba meesha deegaan oo heshiisyada kula geli karna arrimahaas iyagu dhinacay ka socdeen iyadoo Ethiopia markaa wanaag haddana dhinaca naga tusay naga oo siyaasada isticmaalaysa arrimihii nooca ah markii xasanow uu kusoo khasaaray heshiiskii farmaajada uu kusoo khasaaray Abiy Djibouti la tojaro ay u diiday waxa uu xal noqotay oo ka faa'iidaystay arrintii Somaliland oo ay wada hadleen dowladda Ethiopia heshiiskii Djibouti lagu qabtay Abiy Ahmed Amin Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Musabbiix Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Gelle ay galeen wuxuu ahaa mid marka dowladda Soomaaliland iyo madaxweynaheedu ay balaan u dejisan ama qorshe u dejisan ay kaga seexatay labadii qodob ugu muhiimsanaa oo ahaa inay laba dalo kulmi yihiin lixdankii iyo inay heshiisyo geli karto Soomaaliland wadahadalka labada ka bacdi uu bilaabmi doono labadii heshiis markuu qaatayna dib baa loo ballamay yoomkii ku xigeenay MOU-ga ayaa la galay markaasay labadii nin marka Djibouti uu ku kulmay madaxweynaha kula kulmay labaduba maryaa u miyir u dambaysay wax kasta way sameeyeen isla markaa Djibouti waxay soo qortay warqad ay u soo diray dowladda Ethiopia oo ay leedahay tojornaan disiinina Ethiopia waxay noo qoreys waxba kama soo qaadin because waxay ogeyd halkay ku socoto iyo heshiiska gashay inay ka dhabayso dowlad yaro aad u yarina aanay magaranaysay heshiisyadii waxay doonaysay arrimaheeda iyo danteeda aanu sheegi karin haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo duulay oo Ethiopia yimi waxa uu la yimi waxa ay tojornaan disiinina iyana lagama hoos qaadin dagaalka uu gudbiyay Djibouti gashay meelo badan buu duusay talada xasan sheekh ku socda dhan Djibouti baa siinaysay uu socon wayd waxba waxay haddana samaysay Djibouti dhadhaaq ay ku hanjabayso inay jabhada samayso inay maxayday fardhiyo keento inay qaar aad u isteed sheegare keento arrimaha markay samayso dhadhaaq ah Ethiopia way dugtay Djibouti digni bay siisay ay leedahay arrimaha Soomaaliland ka dhexeeya heshiisyadii haddii faragelso adiga le waayo digniintaas Ethiopia heshiiska hayo soo galay Prime Ministerka Ethiopia la soo galay jireega waxay keentay inay ka cadaysiiso ahmaarada qoomiyadii ahmaarada ee islaayd halka dhul baa ka helsan oo nimanka waa laydin cabiidinaya iyo Eritrea oo iyana sidoo kale filayshi labadiiba way ka xanaaqeen heshiiska Eritrea waxay gaadhibay u safaaradeedii haddii soo fadhiteen uu yeedho sidina ayna ku muuqatay baan ayaan filayaa waxa kale oo ay hadda joojisay dhawaanahan in maxay diyaaradii Ethiopian Airlines ay markaa ka joojisay meesha arrimahaas markay ay dhaceen Ethiopia ay dagaalkii Tigreega soo dabaashay ee ay dib u soo celisay Tigreegii Prime Ministerku isaga oo maxay hadlaya oo badoonaya oo hanjabaya ayuu hadlay maxay horta intaanu hadal waxa uu isku dayay inuu heshiiskii farmaajo oo Xasan Sheekh kala hadlo Xasan Sheekhna uu ku afkaro waayey oo kaga hor yimi inaanu ku jirin heshiiskaas oo wax ka soconaya aanu ahayn heshiiskii badaha uu ku siiyey farmaajo dowladda Ethiopia markii taasi dhacday waxa uu istusay in maxayday in dekedda asab oo xagga Djibouti soo xigta oo aan far deegaanka leedahay oo aan fartuna isaga ay ugu soo xigay Ethiopia ay ugu soo xagga ay degto inuu dekedda qabsan karo
markii uu hadlayay prime ministerku uu lahaa dekadaan doonaynaa si kasta waan ku helaynaa jaarkaan ku doonaynaa in 120 milyan ay dekad la aadaan dad aan 20 milyan gaarin ay magaranaysa dekadu haystaan badan macquul noqon mayso arrintaasi soomaalidu badwatay waxay ku socotay oo number 1 ahaa haddii la ku rooyay eritrea iyo dekada casab jabuuti markaasuu ka dalbaday waxaa ka dalbaday ethiopia ayaa ka dalbatay tojaro waanay u diiday iyada oo markaa doonaysay cidda lagu socdaa inay tahay eritrea oo eritrea casab laga qabsado iyana markaa ay maxay dhulkan ay isku haystaan ama ay ka haysato eritrea dumeera oo halka baddu ka yar tahay ay hesho oo halka bridge markii horeba ay la doonaysay yeman u tallaaba arrintaasi tojaro way u diiday si ay siday doonaysayna waxa ahayd inay ethiopia ay qabsato casab arrinta halkaasi maraysa abiy axmed haddana waxa uu la shiray ugaaska gadabuursi iyo qolooyin kale oo markaa ayagu lahaa annagaaba meeshante degaan oo heshiisyada kula geli karna arrimahaasi iyagula dhinac bay ka socdeen iyadoo ethiopia markaa wanaag haddana dhinacan naga tusisa innaga wadda siyaasada isticmaalaysa arrimihii nooca ah markii xasano uu kusoo khasaaray heshiiskii farmaajada uu kusoo khasaaray abiyi jabuutina tojaro ay u diiday waxa uu xal noqotay oo ka faa'idaystay arrintii somalilan oo ay wada hadleen dowladda ethiopia heshiiskii jabuuti lagu qabtay ee abiy axmed amin xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse bihi cabdi iyo ismaaciil cumar gelle ay galeenna wuxuu ahaa mid marka dowladda somaliland iyo madaxweynaheedu ay balaan u dejisan ama qorshe u dejisan ay kaga seexatay labadii qodob ugu muhiimsanaa oo ahaa inay labo dalo kulmo yihiin lixdankii iyo inay heshiisyo geli karto somaliland wadahadalka labada ka bacdi uu bilaabmi doono labadii heshiis markuu qaatayna dib baa loo ballamay yoomkii ku xigeena MOU-ga ayaa la galay markaasi labadii nin markaa jabuuti uu ku kulmay madaxweynaha kula kulmay labaduba maryaa miir u dabeysay wax kastana way sameeyey isla markaa jabuuti waxay soo qortay warqad ay usoo diraysay dowladda ethiopia oo ay leedahay tojornaan disiinana ethiopia oo iskaga nurgaraysa waxba kamay soo qaadin because waxay ogeyd halkay ku socoto iyo dee heshiiska gashay inay ka dhamayso dowlad yaroo aada u yarina aanay magaranaysa heshiisyadeedi iyo waxay doonaysa iyo arrimaheeda iyo danteeda aanay u sheegi karin haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo dulay oo ethiopia yimi waxa uu la yimi waxay ahayd tojornaan disiinana iyana lagama hoos qaadin dagaalka dowladda jabuuti gashay meelo badan bay u duusay talada xasan sheekh ku socda oodhan jabuuti baa siinaysay uu socon weyd waxba waxay haddana samaysay jabuuti dhadhaaq ay ku hanjabayso inay jabhada samayso inay maxayd fardhiyo keento inay qaar aado state sagale keento arrimaha markay samayso dhadhaaqa ethiopia way u degtay jabuuti digniin bay siisay ay leedahay arrimaha somaliland ka dhexeeya heshiisyadii haddaad faragelyso adiga le waaya digniintaas ethiopia ay jabuuti waa ta joojisay dhaqdhaqaaqii ay waday iyo kuukhintii ay lahayd jabhadan ugu kuukhinaysay oo haddii ay taad samayso ay eedi lahayd because labada dal ee somaliland iyo ethiopia oo afar degto iyo halkan haddii la culowdo marka horena ay la culahay eritrea oo dhul bay ka haysatay de inaanay isbixnayn ayay aragtay oo aqliga dee kama waala arrintaasi mid horuu soo jirtay ayay ahayd su-aasha maanta taallaa waa maxay haddaba haddii ethiopia iyo jabuuti arrintan ay isla ogol yihiin oo ay tojaro siinayso maxaa ku kalifay inuu kor u qaado wasiirka arrimaha dibadda su-aashaas is weydiinlay maxay ayagu seexan waayeen ukala seexan waayeen sidii MOU-gii somaliland iyo ethiopia oo kale su-aashaasi waxa weeyaan jawaabteedu wasiirka maanta hadlay ethiopia horey isugu diiday sidaan sheegay labadaa goor ee soo hor dhigtay marna qoraalka marna uu isagu dhoofay labadaba waa laga dhegeysan waaye waxa maanta ka hadlayeyna waa yeekii u dambeeyey buu dhigayo wuxuu la hadlayaa adduunka
واللي أرين بانو هينا حاله أدونا ودنا لغبتا إثيوبيا أرنتنا كنا جلنا شوتشيا يعني وامر يطور أكيد بدهم بيش سو أشخاص واحد ما أنت أرنت هاد شبوت أي سومالي يبان بدحدود أي لبر ييان دكتور بلا أشخاص إثيوبيا واحد فشلين الساعة أرين ما بدن يدد بدن واحد بوجين وجهاد بينو جلنا يبدين بدين إب ما هي يو حالها يقار ميلها كم راقوني waxaa soo dhameeyay bila aqal yihiin oo aan aanay waxba fahansanin ay maanta kuwa aan waxba fahansanin maanta wax fahansinaysa sababta maanta oo baray dadkaha Itoobiya ay u diidan tahay waxa weeyaan Soomaaliland in laga horjeedo la diidan yahay oo la xasidayo cidna iyadu xasid ku hayn cidna dib ku hayn wax loo diiday noosha wax loo diiday horumarka wax loo diiday inay tashato arrintaas mid wax lagu fahmi karo weeyaan madaxweynaha Jabhada Soomaaliland waxaanu kara waa geesi dalkiisa dantiisa ay ka hormarinayo danta shakhsigiisa danta dalkiisa oo ka qeylisiyay dawlado badan iyo dawlado oo ku jarkarnay iyo qaar caawinayba ah wax kasta oo loo soo bandhigayna diiday inta aynaan ogeyn ayaana badan loo soo bandhigay waxa la yahay waa nin garanaya wixii uu soo dagaalamay maantana dowlad dalkiisa ma xaqiijiyo kuwii beenta sheegayay ee propagandada sheegay gudaha joogay iyo kuwii dibadda dibadda jira wixii ay isugu sheekeen inuu dhan wax baabiyay safarka madaxweynaha ee dalkii oo dhan ku soo maray ee dalku dareenkii dadku ay qabeen ay ka qabeen adawga dadku ku soo duulay ay kaga jawaabeen inay garab istaagaan madaxweynahooda waxa madaxweynaha Jabhada Soomaaliland uu ku celcelinayay inuu doorashadana qabanayo dalka ay mudanay dad si dadkiisu u midoobaan dalkan uu difaacayo guul baana ka muuqatay kalsooni هذا العين توا الشرف مركز تغيق فورو